deegaanka gaacid ee buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag ayaa laga dhagax dhigay isbitaal dhameystiran oo lagu magacaabo Heliya Hospital, kaas oo halkaas ay ka hirgelinayaan qurbajo ka soo jeeda deegaankaasi, kuwaas oo ku midoobay ururka Gold Group Organization. Waxana munaasabadii dhagax dhiga ka soo qayb galay isla markaasina halkaas uga mahadceliyay ururka dhisaya isbitaalkaasi xubno isugu jira madax dhaqameed, xildhibaano, dhaqaatiir, aqoonyahan culimada diin iyo masuuliyiin kale. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha jahliyadda imaaraadka Saalax Dhoole yare oo gartay in dadkiisa ugu hiiliyo hospital caafimaad oo aan buurta inta leeg lahayn, oo xitaa wasiirada Soomaaliland uu ka mid yahay xagla toosiyey dhagax dhigay bartanay, maanta ayuu noo hirgalay. Isaga iyo Saalax Dhoole yare jahliyadda uu hoggaaminayo, sida Aniise Aadan jahliyadda faraha badan ee dhakhtarkan Heliya Hospital dhisaya, Ifraax Aadan, dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada. Ku magacdee Dhoole yare Saalax Warsame Aadan iyo dadka uu hogaaminayo iyo kuwa la maca iyo kuwa wax la wada, intaan oo loo mahadnaqayaa halka kan wax laga asaasay oo dee xagga in amarka Ilaahay adi soo mariyey in goob caafimaad laga sameeyo. Waxaan Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa cidda ka soo shaqaysay ee in badan hawsha ku soo jiiftay ee maanta ay hirgashay oo aanu dhagax dhignay. Waa idinka mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol. Waxaan la idin leenahay hadalka badin maaye ee Ilaahay idin ku guuleeyo. Waxaan ognahay arrinka caafimaadku iyo meelaha caafimaadka ah waa meelaha daruuriga ah ee laga maarmaanka ah, ee xataa culimadu yiraahdaan waxa weeye zakawaadka qayb ka mid ah waa loo samayn karaa in lagu bixiyo meelahan oo kale caafimaadka ah. Dhulku waxa weeye ma laha meel caafimaad deegaanka intaa leeg. Marka qoladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo mariyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee tarkeeda iyo qiimaheedaba Ilaahay xaggiisa ka helayaan inay dadaalka ka sii wadaan oo sii laba laabtaan meelaha kale ee khayriga ah ee waxa weeye hadday tahay dhulka Qur'aanka iyo hadday tahay dhulka kale waxa weeye maadiga lagu barto intaba in la xoojiyo. MCH Wayne ama Referral Hospital inay u baahan yihiin ayay ahayd in badanna waanu doonay, waana run. Waxba weysama waayeen xagla toosiye iyo wasiiradii ka horreeyey. Kan imanka joogana wasiirkan waan u sheegaynaa, waxau leenahay meeshan dee waddankay ka tirsan tahay wasiir yimaada oo cashan wax ku kordhiyay ma hayno, weliba kuwa caafimaadka. Kan maanta jooga waxau leenahay isbitaalka weyn baanu samaynaa, shaqaalihiisii iyo qalabkiisii iyo maxay ahaytay adigaa laga rabaa wasiir. Qadhaan wuu u baahan yahay, oo dee in Dhoole yare iyo jaaleedu dhisaysun maahe, waa in wax lagu darsado. Cusbitaalka ah dadkii ka soo shaqeeyey baanu all u sii mahadnaqaynaa, sida ninka Saalax Dhoole yare waa walba meelo badan oo khayriya ka shaqeeyey, ninkaasaan aad ugu mahadnaqaynaa iyo inta la socotaba. Marlabaaska waxaanu u mahadcelinaynaa ummadda bixisa dhulkeedii ee garatay arrintan ay dan tahay, ee wixii lacajada u haysatay dantooda ka bixisay. Waxaan leeyahay wax khayr Ilaahay idinku bedelo. Dageerada kaafidaanka kala waraabise aynu dhexda u xidhanno arrintaa xildhibaanku sheegay waddada oo kalena waxa weeye waa walaf dhabarteeniye inaan u diyaar garoodan hawsheedii. Runtaa wanaagsani hadday garteen maanta inay u soo shaqeeyaan oo dalkoodii wax ka dhisaan, waa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Geedkan ay ahayd halkaanu xagla toosiyey aanu ku casunay maalintuu dhagaxa dhigayey, laakiin kanu sidii maahe maanta mid rasmi ah baanu dhisaynaa muuqda. Siday xildhibaanku sheegeen, waxaan leenahay qolada wasiirka caafimaadka waxaa lagaa sugayaa hadday mushaar tahay shaqaale iyo hadday tahay qalab. Kolley qolada caafimaadka ee ka shaqaysa caafimaadka anu afkooda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay oo aan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono isbitaalka insha Allah. Wuxuu nooga baahdo aqoon iyo maxaytoy iyo taageero iyo tababar, intaba inaan diyaar ula nahay. Oo ku hadlaya afka cusbitaalka Manhal oo dhakhtarkuna iga horreeyey, sida dhakhtarku sheegay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu cudud iyo calaf aanu la garab taagnaano cusbitaalka cusub halka laga dhisayo. Maanta waxaanu isugu nimid dhagax dhiga cusbitaalka Heliya Hospital
way hirgeliyeen ururka la yiraahdo Golden Group Organization ee ururkaasi waxay garteen inay si iskooda u dhisaan isla markaasina uga qayb qaataan horumarka deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkaas oo hoggaaminaya Dr. Salax Dhoole Yare iyo sidoo kale Ifraax Aadan Xaraare dhamaantii waxaad leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin qurbad joogta noo keentay ee ku soo tala gashay inay degmada Gaacid Haleena khaas ahaan Haleena inay nooga sameeyaan dhaqtar aad iyo aad baan ugu baahi qabnay aad iyo aadna waan ugu aad baan ugu cadilayn ceergaabo iyo mayd mid ka mayd iyo ceergaabo baa dhaqtar noo soo joogi goob caafimaad maan lahayn alxamdulillaahi rabbil caalamiin qurba jooguna sidoo xuldhibaanku sheegay bahasha halka haddaad hesheene halka kala haya oo halka uga sii dhawaada oo horumarka iyo iskacan qabashada iyo iskacantaaga iyo in dadka wax la taro oo wax anfacaya la taro runtii aad baan u soo dhaweynaynaa hadaan bahal caafimaadka nahay waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaannu deegaanka u tababaro dadkii ku shaqayn lahaa ama cusbitaalkan si rigli ah uga howlgeli lahaa xirfadlayaal caafimaad oo ku filanna waxaanu insha allahu ballan qaadaynaa haddii aanu jaacada sanaagnahay iyo bahda kale caafimaadka gobolkaba inaanu soo gaadhsiin karo idinkana deegaanka waxa la idinka rabaa dadkaas sidaa u haysan lahaydeen si kastaba ahaatee deegaankan iyo deegaanada u dhowdhow ayaa gebi ahaanba ka aradnaa dhinaca baahiya caafimaadka iyadoona ay jireen baahiyo dhinaca wadada oo aan saamaxayn in qofka dhakhtarka u baahda si dhaqsa loo keeno magaalada Ceergaabo waxana ay tani noqonaysaa fursad wanaagsan oo ay ku heli karaan caafimaad dhameystiran Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag